qaar ka mid ah goobaha cibaadada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka socda olole looga hortagayo xanuunka COVID-19. Dhismahan waa masaajidka Daarul Quba ee dhaca xaafadda sidar ay Soomaalidu u badan tahay, waxaana casharro iyo tababaro ka bixinayay xilligaas Dr.Osman Harare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, horena uga tirsanaan jiray mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xilligii barisamaadkii. marna ma joogsanin inaan wacyigelinta soo biyo. Dhakhtarka ayaa waxa uu dadkii uu tababarka siinayay u sharaxayay calaamadaha uu leeyahay xanuunka iyo sida ay dadka asharka ay maanta qaateen ugu faa'iideyn lahaayeen bulshooyinka kale ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana dadkaas ka mid ahaa nabadoon warsame oo loo yaqaano Cali Jaamac. waxay ku saabsanaayeen caafimaadka qofka bini'aadmiga ah, sidii lagu seefgarayn lahaa. aad baa casharo u fiican oo wanaagsan na loogu sheegay oo na anfaca, annaguna aanu sii gudbinaysan insha allahu oo dadweynaha usii gudbinayno. waxaana loo sheegay gacmaha in aad loo dhaqayo oo lagu dhaqayo saabuun ama shambo wax adag, in laysu jirsanayo laba mitir, maxaan ku idhaahdaayey maskaraha afka in lagu xiraayo. Macalin Cismaan Cabdi Cali waa imaamka masaajidka, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay xanuunkan ka gaashaantaan, wuxuuna ka codsaday inay Ilaahay ku kalsoonaadaan qaataanna awaamirta dhakhaatiirta. waa in ay dadku ku baraarugsanaadaan Ilaahay baan ku kalsoonahay, laakiin waa inaad gaashaamatid asbaabta dadka adibada ama dhakhaatiirta ama cudurkan u cilmila oo macrifada u leh ay soo gudbiyeen. waa in talooyinka uu qaato qofkii aan qaadan de horta cid kaleba intaad u aaba yeelin lafahaaga baad ka helaysaa una dig lafahaaga. waa mid aan marar badan anugu aan ku ir dad badan baa inta la kulma ayri laftaada badbaado qofna waxa uu ku xayn, laakiin adiga naftaada badbaado. xanuunka COVID-19 ayaa bulshooyinka caalamku ay Soomaalidu ka mid tahay ku haya faro kulul, wuxuuna Dr.Osman Harare warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay inay sii laba jibaari doonaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isagoo sii raaciyay inay hadda u tababari doonaan wakiilo ka wacdiya khatarta xanuunka COVID-19. arrintan maanta halkan aan ku qabanay masaajidka waxa waaye sii wadadii wacyigelintii aan wadnay ee walba muddadii hadda cudurkan coronaviruska uu jiray, sababtoo ah waxaan markaan rabnaa wacyigelinta inay bulshadana la qaybsadaan oo iyagana dhinacooda ay ka fidiyaan maaragtay wacyigelinta. sidaa darteed ayaan maaragtay masaajidkan Khayr Allah siiyo Daarul Quba iyo Warsameba aan uga mahad celinaynaa inay dadkan kulmiyeen. talada toosinta iyo tababarada dhakhaatiirta ayaa noqonaysa mid xadida xanuunada faafa ee koronuhu ka yar. laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.